كالفدغي افري كونتوناد غولها وزيرده اي جمهوريه سوماليلاند او شير غودومينيه مدحوينها جمهوريه سوماليلاند مودن موسى بيه عبدي كنا وهرينيين مدحوينه كوغانكا سوماليلاند مودن عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيريقي ايا لاغو لافغوراي مشاريع د مامول دادجينتا دولدها هولسي اي بولشاده لوغو دوينيا اديغيدا اساسيغا اي جي بي ال جي اي اريمه كلو او قران كميهيمو sidaan waxa lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku saxeexan yahay afayeenka madaxtooyada ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamuud warsame jaamac ugu horeyn madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa golaha warbixin dheer ka siiyay mashruuca horumarinta maamul daadajinta dawladaha hoose ee GBLG oo laga maamulo xafiiska madaxweyne ku xigeenka isagoo xusay marxaladihii mashruuca uu soo maray iyo sida dawladaha hoose uga faa'iideystaan madaxweyne ku xigeenku waxa uu tilmaamay in mashruuca dalka uu ka bilaabmay sanadkii 2008 laguna bilaabay 8 degmo sanadkan 2020 lagu fidiyay 3 degmo oo cusub oo kala ah degmada Ceyrgaabo, Laascanood iyo Caynaba dhinacooda mas'uuliyiinta ka socday xafiiska mashruucan ayaa golaha u soo bandhigay heerka horumarineed ee mashruucan iyo maamul daadajintiisa oo lagu ballaariyay adeega aasaasiga ah ee arrimaha bulshada sida caafimaadka waxbarashada biyaha waxaana mashruucan muujinaya diyaarinta qorshaha degmooyinka iyo horumarinta maamul daadajinta isagoo oo door muuqda ka qaadanaya kor u qaadida iyo koboca dhaqaale ee dawladaha hoose sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa golaha warbixin ka siiyay xaaladda guud ee caafimaadka dalka isagoo dul istaagay diyaar garowga wasaaradda horumarinta caafimaadku ka gashay sidii looga gaashaaman lahaa ka hortaga caabuqa coronavirus iyadoo oo madaarada dekedaha iyo xuduudaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland heegan buuxa la geliyay laguna diyaariyay kooxo caafimaad oo tababaran dhinaca kale guddida arrimaha bulshada ee golaha ayaa warbixin qoto dheer golaha ka siisay qorshaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyagoo soo diyaariyay sidii dadkaasi looga taageeri lahaa caafimaadka waxbarashada iyo xirfadaha ugu dambeeyay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidka ayaa golaha u soo bandhigay daraasadda gaadiidka dawladda isagoo oo tilmaamay qorshayaasha loo dejiyay gaadiidka iyo ilaalinta dayactirka iyo tayeynta gaadiidka